soo noqdo wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Haddii aan ku bilaabo dalkani Kenya, madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta ayaa shahaadooyin abaalmarino ah waxa uu guddoonsiiyey boqolaal qof oo uu ka mid dhigay inay yihiin halyeeyada ama geesiyaasha Kenya. Arrintaasna waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan loo dabaaldegay maalinta geesiyaasha Kenya. Dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdisalaam Dalmar. Inaad ka mid noqoto halyeeyada dalka ee ka mira dhaliyay xornimada kuma xirno oo keliya inaad la dagaasho gumaystaha dalkaaga haysta, balse ka niibkeenida iyo u halgamida shacabkaaga inay ku noolaadaan xornimo iyo nabadgelyo waarta ayaa mararka qaar shaqsiga lagu tilmaami karaa geesi horseeday baraaro ay ku naaloodaan shacabkiisa. Madaxweynaha dalka Mr. Uhuru Kenyatta ayaa 200 qof oo laga soo xulay 47 ismaamul goboleed ee dalka uu ka kooban yahay guddoonsiiyey shahaadooyin loo aqoonsaday halyeeyada dalka, kuwaas oo lagu sifeeyay shaqada ay ka qabteen wadanka. Mr. Uhuru Kenyatta ayaa 200 qof guddoonsiiyey shahaadooyin xilli uu ku sugnaa magaalada Mombasa ee gobolka Xeebta 20kii bishan Oktoobar oo la xusayay maalintii geesiyaasha dalka ama Mashujaa Day. Dadka uu madaxweynaha siiyay shahaado sharafka waxaa ka mid ahaa Sheikh Xasan Cabdullaahi iyo Amran Aadan Shabeel oo ka socday kauntiga Garissa. Magacayga Sheikh Xasan Cabdi Cabdullaahi oo ka mid ah golaha sare ee muslimiinta magaalada Garissa. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii Garissa ku soo guuleystay halyeeyada wadanka ee 200 ee wadanka sanadkan. Wuxuu madaxweynaha ee wadanka u aqoonsaday 200 ruux inay yihiin halyeeyaha ama geesiyaasha wadanka. Aniga arrimahaas Ilaahay baa kulleytay arrinta iska leh oo mahadda Ilaahay baan u celinayaa. Waxaan kulley isdhihi lahaa waxyaalahan ugu guuleystay. Shaqadeydu waxay ahayd ilaa waqti ilaa intaan aan ka soo qaangaaray inaan ummadda aan siday diintanada in amrayso wanaaga inaan amro dadka aniga iyo naftayda xumaantan aan ka reebo. Wanaaga aan amrahay dadka waxaa ka mid ah inay dadka isxariiriyaan oo ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Gaar ahaan waxaan oga digahay dhalinyarada, odayaasha iyo haweenkaba ayna ku biirin fikradooyinkan khaladka ah ee dadka diinta Islaamka waxayna dhigayeen ka turjumaa. Maxaan ku helay sujaanimada oon isku soo saaray inaan haqi wadankayga iyo dhulkayga anoo nacna qabin xasidnimana iiga jirin inaan garab qabto wax alla wixii dhib oo soo food saare wadankayga. Hase sanadihan dambe wadanka dhib badan baa soo food saare xaggi nabadda, xaggi caruurti, xaggi hooyooyinki iyo xaggi caluunti. intiiba waan isku gacansaaya, waa gacantaydi midigtaan ku qabtay anoo laqdabana wadanin, xumaanna wadanin, oo si daacad ah igi ah haddaan maanta wadankaygi aniga aan si waji ahayn aan kula dhaqdo sida ay tahay. Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Garissa ayaa u mahadceliyay dowladda asagoona tibaaxay in reer Garissa ay ku faraxsan yihiin in 2 qof oo ka socday Garissa loo aqoonsaday inay ka mid yihiin halyeeyada dalka. Duqeyd uqaashe Garissa ah madarakada maanta la siiyey ee Haboon Aadan Shabeel iyo Xasan Cabdi Kaambe ee la siiyey baan maarta dowladda Kenya aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waa si sharaf leh oo aad u wanaagsan. Kolo wixii mudnaanta ay maarta ku qaateen waa darajo maarta ayay ka qabteen wadanka ay ka qabteen. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda Kenya. Aniga waxaan dareensanahay farxad weyn baan aad u dareensanahay. Waxaan maqli jirnay, waxna aan arki jirnayna ma ahayn wax sidoo kale maarta noolagu sheegi jiran ma ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan dadweynaha reer Garissa nahay. Aad iyo aad baan dowladda Kenya ugu faraxsanahay xubintena la siiyey anagoo Garissa County ah oo Haboon Aadan Shabeel iyo Xasan Cabdi la siiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Cabdisalaam Dalmar, RTN TV, magaalada Garissa.